madaxweynaha Soomaaliland ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu xilka kaga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa halka mas-uuliyiin kalena uu magacaabay xilal cusub. Wareegta ka soo baxday xarunta madaxtooyada Soomaaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xafiiska wararka ee SAB TV ayaa lagu sheegay in wasiirku xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sahal Maxamed Jaama xilkii uu hayay laga qaaday, waxaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Cabdi Maxamed Samatar oo noqonaya wasiirka xigeenka cusub ee wasaaraddaasi. Sidoo kale digreytada ayaa lagu magacaabay agaasimayaal guud, kuwaasoo kalaa Maxamed Xasan Dirir Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta horumarinta qaranka, Mubaarak Cabdillaahi Ibraahim agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Cabdi Caynaashe agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan Aadan Faarax agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Soomaaliland. Ismaaciil Ugur Xasan, SAB TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom